turkiga ayaa muwaadiniinteeda ka daadgureysay magaalada muqdisho raxmi maxamed ayaa inoo haysa warka dowladda turkiga ayaa xalay muwaadiniinteeda kala baxday magaalada muqdisho xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka coronavirus ee dalka soomaaliya qoraalka soo baxay safaaradda turkiga ee muqdisho ayaa lagu sheegay in tallaabadan la qaaday iyadoona ay qayb ka tahay taxadarka madaxweyne rajab tayyib erdogan ee looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus sababo la xiriirta taxadarka uu madaxweynuhu qaatay si looga hortago faafitaanka covid 19 muwaadiniinteena ku sugan soomaaliya waxaanu si ku meel gaar ah looga qaaday muqdisho laguna celiyey turkiga si waafaqsan amarka dhammaan muwaadiniinteena ku sugan dibadda lagu keenayo turkiga ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda safaaradda maysan shaacin tirad muwaadiniinta la qaaday markaa la waday hase yeeshee labaradyo ku dhow risaal ayaa waxay u sheegeen inay ahaayeen ilaa iyo 100 muwaadin dhinaca kale diyaaradda qaaday muwaadiniinta turkiga ee turkish airlines ayaa garoonka aadan cadeyn magaalada muqdisho kasoo dejisay dad soomaaliyeed oo ay kasoo qaaday dalka turkiga ilaa 18 ruux ayaa la sheegay in ay la socdeen diyaaraddan kasoo degtay garoonka aadan cadeyn magaalada muqdisho waxaa jira dalal kale oo caalamka oo ay ku xiran yihiin dad badan oo soomaaliyeed kuwaasoo wajahaya duruufo kala duwan qaarkoodna lasoo sheegayo in ay sahay idinka go'day dowladda federaalka soomaaliya ayaa maalmo ka hor guddi u xilsaartay in ay kasoo talo bixiyaan sidii dalka loogu soo celin lahaa muwaadiniintu ku xayiran wadamada caalamka mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya ayaa sheegay in dadka ugu badan ay ku xayiran yihiin wadamada turkiga iyo imaaraadka carabta xildhibaanada maamulka hirshabeelle ayaa ku kala qaybsamay mooshinkii laga waday guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi maxamed abuukar dabaashe ayaa inoo hayay warka xaaladda hirshabeelle ayaa mid aada u qasay marka loo eego khilaafka ka dhex jira hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle ayaa isku dhinac ah guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isna dhinac kale ah waxaa jira loolal adag iyo hadlaha in dhowrkii saacadood ugu dambeeyey uu ku hadan mooshin la doonayay in laga keeno guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi hirshabeelle sheekh cismaan barre inkastoo shalay lasoo bandhigay warqado ay ku saxeexayeen in ka badan ilaa iyo 50 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi oo la sheegay inay yihiin kuwo ay saxeexeen xildhibaanada oo ka dhana mooshin guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hadda waxaa soo baxaya in xildhibaanadaasi qaarkood ay ka laabteen mooshinka ay saxeexeen kuwa qaarkood ayaa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga been abuurtay markii hore aysan saxeexin mooshinka kuwana waxa ay sheegeen in xaalado jira awgooda hadda ay qayb ka ahayn mooshinka la doonayo in xilka loogu xayuubiyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi hirshabeelle sheekh cismaan barre xildhibaan aadan kala dira oo mudano waa xubinka baarlamaanka maamulka hirshabeelle ayaa sheegay in isagoo u hadlaya dhowr xildhibaan oo ka mid a golaha wakiilada hirshabeelle uu sheegay in laga been abuurtay saxiixooda sida uu sheegay waxaan halkan ka caddaynaynaa in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle ay ka been abuurteen magacyadeena iyo saxiixeena anigoo wakiilka ah xildhibaanada sidoo kalena aanan waxba kala soconin warqadda ay qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada lala wadaagay taasoo aysan jirin cid sheeganaysa mas-uuliyadda warqaddaasi ee lasoo dhigay baraha bulshada haddaba waxaan xildhibaanada ay dabada ka riixayaan xukuumadda dowlad goboleedka hirshabeelle ee waqtigoodu gabagabada u yahay haddaba ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan xasiloonida dowlad goboleedka hirshabeelle ayna ka waantoogaan been abuurka ugu dambayn waxaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ka dalbanaynaa guddi baarlamaani ah oo xil saaro baarista been abuurka lagula kacay sharafka iyo magaca xildhibaanada si loo waafajiyo anshax marin waafaqsan dastuurka xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle halkan waxaa ku qoran 52 xildhibaan ee caddeeyey mowqifkeeda mowqifkoodii laga been abuuray magacyadoodii oo saxiix aan jirin la dul saaray waxay ku beenteeyeen in aysan jirin waxaasi anigoo wakiil uga ah xildhibaanada ay soo wakiisheen inaan warbaahinta la wadaago waxaan warbaahinta la wadaagay isla saacaddaasi waxaa kaloon caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay tahay warqaddii lasoo dhigay ee la sheegayay in mooshin ay ahayd ama lagu dalbanayay guddoomiyaha inuu baarlamaanka hor yimaado ay ahayd warqad been abuur ah xildhibaano jooga jowhar iyo kuwa ka maqan saxiix been abuur ah inta la dul saaray baraha bulshada layska dhigay haddana waxaa nasiib darasii ah warqaddaasi qof mas-uul oo daba socda oo sheeganaya inaysan jirin haddana waxaad arkayseen baraha bulshada waxaa ka falceliyey xildhibaano wasiiro muxuu ahaay laga been abuuray oo soo dhigay baraha bulshada
iyagoo sheegaya in laga been abuuray aysan waxaasna raalli kaheen ayna dalbanayaan cadaalad iyo in la mariyo xildhibaanadii ka dambeeyey barnaamijkaas qaldan anshaxa. marka laga tago mooshinka la doonayo in laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi hirshabelle sheekh cismaan barre oo shalay warqado ay ku saxeexayeen in ka badan 66 xildhibaan baraha bulshada qabsaday ayaa hadda waxaa soo baxaya badi xildhibaanadasi qaarkood in laga been abuurto kuwana ay sheegaan inay ka laabteen mooshinka. waxaa sidoo kale muuqata in badi xubnaha ugu sarreeya maamulka hirshabelle oo hadda mudaxuleedkooda gebagabo ku dhow in ay yihiin kuwo laba dhinac u kala qaybsan. badi xildhibaanada qaarkood ayaa si weyn u taageersan guddoomiye sheekh cismaan barre, halka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanaan badneyn oo ayna taageero ah dhammaantood waxay ku sugeen magaalada Johor, halkaas oo qudhooda ay ka jirto cabsida la xiriirta xanuunka COVID-19. sidoo kalena ma jirto wax waraa ka soo baxay xubnaha maamulka, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la xiriira mooshinka la doonayo in guddoomiyaha baarlamaanka laga keeno. taliska booliska Puntland ayaa amaro ka soo saaray qaadka qamriga iyo cunnada xaraanta ah ee la kariyo bisha Ramadaan. taliyaha booliska maamulka Puntland jeneraal Muxudiin ayaa wuxuu ka hadlay in amro ay soo saareen taliska booliska uu ku aadanaa qaadka iyo qamriga iyo cunnada xaraanta ah ee la kariyo bisha Ramadaan inta lagu guda jiro. aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa ciidanka oo hawlusha ay qabteen, iyaga oo waxa oo mukhaadaraada oo coronavirusa oo jiro ah ka soo qabtay ummad. cid kasta oo haysana waa laga soo qabanaya, qofna baxsan maayo. waxaaga ha iska khasaarin, waxaaga ha iska khasaarin. dagaal adag baa lala gelayaa, meel walba waa laga joojiyey. jiruu wataa waa la joojiyey, kuwa tuulooyinka taga, kuwa degmooyinka taga, kuwa xeebaha taga, kulli waa la qabanaya. waxaa kaloo dambiilayaala oo lasoo qabanaya dhammaan cidda khamrada ka shaqaysa. oo uga digayna cid kasta oo khamra ka shaqaysa oo la yaqaan waa lasoo qabanaya. waxaan kaloo u digayaa oo halka uga digayaa dadka burcad dhuleedka oo caadaystay tay qorya qaataan inay meel tagaan, ma jiri doonto haddii ilaahidmo. burcad dhuleed waa u digayaa qof qori qaatay oo burcad u qaatay qofkii dacwo qaba ha yimaado sharci. waxaan kaloo halka uga digayaa dadka xaaraanta ka shaqeeya ramadaanka, dadka xaaraanta ka shaqeeya ama duurka taga oo taga meelahaas oo buundooyinka iyo halkaa iyo kuwa xagga aada iyo kuwa bixin aada iyo kuwa falayriyaale aada waa u digayna. haddii ilaahidmo qofkii lagu soo qabto isagoo wax karinaya ama duurkaa ku qayilaya ama duurka wax ku karinaya ama magaalada dhexdeeda wax ku karinaya inta bisha ramadaan ka hartay waa xiraanaya, ganaxna waa loogu daraya. faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay gobolka Sanaag iyo booliska maamulkaasi oo wada howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dilkaasi. maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay weerar jidgal ahaa ku dileen qof shacab ahaa deegaanka ee ka tirsan gobolka Sanaag, iyaga oo goobta ka baxsaday. weerarka ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Midigale iyo weliba Cawsane ee gobolka Sanaag. waxaana la sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ay dileen nin watay gaari nooca Laangaruusalka, kaasi oo ka yimid dhinaca deegaanka Cildaahir, islamarkaana ay gaarigii ay u watay ka qaateen. wararka qaar ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dilkaasi uu salka ku hayo Anooyin qabiil, islamarkaana raggii dilkaasi geystay ay u baxsadeen dhinaca deegaanka Buraan ee isla gobolka Sanaag. deegaanka uu weerarka ka dhacay ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada gobolka Sanaag ee Puntland ay ka maamusho, waxaana laamaha amniga ee maamulkaasi ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. weli warka duur warbaahinta Rasaale ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaysanaysaa. markaana Ilhaan Cumar ayaa cabsigelin ku tilmaamtay dacwadiinisa ee Haaruun Macruuf. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa si kulul waxay uga hadashay dacwadii ay hay-adda NISA sheegtay inay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsanaa idaacadda VOA-da ee magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxay ku sheegtay in go'aanka uu yahay ololeh cabsigelin ah oo aada looga naxayo weeraradan iyo xariga wariye Cabdicasiis Gurbiye ee la xiray isaga oo
كورمي يا سامين تكوفي سغالي توماني سومالي واحد قدب على أقبل كرن وكدنا حقوق دا أساسية اي آذنها يتري الهان عمر هذا الكي الهان عمر وكتر سنكون كريس مريكن كايا وحو كسو آذية حل الدولة دا اوه قامين يومد حوين فرماجو لغو ايدي عبرين صحافة دا كدن كاوحانا هاتون وحرن وريه وكمي دي هاي محمد عبدوهاب نور أبو جا